Okay, wadayaal waa madaxweynayaashii Soomaaliya iyo xubnaha ka mid ah golaha musharaxiinta oo socod ku maraya ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan talada daljirka Daasoon ee hoteelkii ay deganayeen. ayay madaxdii ayaa hadda halkan dabcan taagan, madaxweynayaasha hore ayaa ku jira. hoteelkii magaalada Muqdisho ay ka deganaayeen ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo sharax bixiyay hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiramacaan Cali Shukuur Warsame. way daawadayaal telefishinka dalsan ayaa toosan ugala socotaan halkan ayay soo galeen dabcan musharaxiinta madaxweynaha. Halkan waxaa fadhiya Mr. Sheekh Cali Duxlow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Cali Duxlow.